fulinta. Qaybaha ama qodobada sida gaarka uga hadla fulinta ayaa eegaya fariimaha ay ka midka yihiin xafiiska madaxweynaha, awoodda iyo xilalka uu leeyahay ama ay leedahay doorashada madaxweynaha, muddada uu xafiiska haynayo madaxweynuhu, xilka qaadidda madaxweynaha, marka ku simay madaxweyne uu dalka hogaaminayo, awoodda iyo xilalkiisa ama xilalkeeda, wasiir ku-xigeennada iyo awoodahooda iyo xilalkooda, iyo arrin kasta oo kale ee la xiriirta fulinta. Garsoorka. Madaxbannaanida garsoorka ayaa loo tixgeliyaa inay tahay udubdhexaadka dastuurka. Garsoor madaxbannaan ayay u badan tahay inuu yahay kan ugu muhiimsan ee hubin kara, isla markaasna dheelitir ku samayn kara awoodda fulinta iyo xeerdejinta, iyo difaaca xuquuqda iyo xorriyadaha aasaasiga ah. Dimuqraadiyadaha soo ifbaxaya badankood ayaa doortay inay dhisaan maxkamad dastuur oo ka kooban shakhsiyaad si aada loo ixtiraamo oo xaqiijinaya ilaalinta dastuurka. Guddiyada madaxa bannaan. Si loo xaqiijiyo ilaalinta iyo dhiirigelinta xuquuqda aasaasiga ah iyo dimuqraadiyadda suuri ah, ayaa dastuurku wuxuu keeni karaa hay-ado gaar ah ama guddiyo madax bannaan. Hay-adahan ama guddiyadan ayaa shaqadoodu ahaanaysaa ilaalinta iyo kor u qaadista dastuurka, waana in awood loo siiyaa iyada oo loo marayo qaanuun qaran inay u fuliyaan shaqadooda si wax ku ool ah, hufan, howlkarnimo, dhexdhexaadnimo, dhinacna aan u xadlinayn. Waa in qaanuunku siiyaa dadweynaha u baahan ilaalinta hay-adahaasi jid ay u maraan oo leh dhaqsi iyo qiimo jaban.